بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. صباح وناتسن وحاجردو مدحينها جمهورية الفدرالية الصومالية مدانة حسن شيخ محمود وفري شير وضتشيئة وسيدان هوريدن فوق شيخ نبعي كسو قيب قليان مدحدي هوري ثلاث دل كانوا سوهايسي إيو سياسيين شركاني وحاو مهم ويهي مسير كأمد الصومالية أما با سمينتا قوامدا ودر أقل كأه كسالة سن سياسة دا dowladda da federaalka ee Soomaaliya waa markii ugu horeysay aan filayaa inuu yahay shirkii ugu horeeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasadeeda ku saleysan in wada tashar la yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasii fikir ama ay aara uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay ee xilliga dowladdiska iyo kasamada bixinta wadanka dhibaatooyinkii uu soo maray han qoto xagga dowladiska han qoto xagga amniga ee dagaalka lagu jiro qawaarishta han qoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya han qoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasadiisuna ay degan tahay taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal shirkani waxa ka soo qayb galay oo sidaan idin sheegay uu shir gudoomiyaha madaxweynaha qaar kamid ah madaxdii hore dalka madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ra'iisul wasaareyaal hore gudoomiyaal hore baarlamaan ah ee siyaasiyiin ayaa wada fadhiya waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo mira dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankan hore loogu marinayo loo maro aad iyo aad u mahadsantahay wixii su'aal ah dabcan horeyna saxaafadda waa la wadaagay madaxtooyadana way sheegtay mar labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray maxaa la yiraahdaa casuumado ay ku yimaadaan shirka intii ogolaatay way timid inta kalena way cudur daateen iyagoo markaasi sababo gaar ah oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen laakiin ma jirto wax diid ma ah oo kasoo yeera dhammaanba intii markaasi loo diray casuumada aan dabcan marka laga hadlayo arimaha siyaasadda ee dalka waxa ku jira doorashooyin waxa ku jira amni dhamaan waxaan filayaa in qodobadaasi muhiimka ee masiiriga ay wadankan ay u baahan yahay looga hadli doono shirkaasi maadaama wadankan shacabkiisu ay leeyihiin talo ama ba ay xaq u leeyihiin inay talo ku yeeshaan go'aamada waxa qasab ah in dhamaanba wixii masiiri ah oo ummada dhan ka wada dhaxeysa laga wada tashto doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummada ka wada dhaxeeya amniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummada ka wada dhaxeeya marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wada tashi qayb walba oo bulshadaana dowladda diyaar bay u tahay inay fariisato ayna ka dhageysato aradooda waxaa loo danaynayaa waa masiirka ummada Soomaaliyeed masiirka ummada Soomaaliyeed qof walba oo Soomaali ah waxa uu ku leeyahay xuquuq in uu fikir ama aara ka dhiibto kusoo aadin ama waqti gaar ah ma jirin waqtigan ayaa munaasib loo arkay oo loo diray casuumadihii maadaama waqtigan ay diyaar yihiin waxaa la go'aansaday inuu shirkani noqdo shirkii ugu horeeyay yeeshaa mana noqon doono shirkii ugu horeeyay waxa uu noqon doona waxa jir doona dhow shir oo noocan oo kale ah oo qaybo kala duwan bulshada ay dowladdu ka talagelin doonto arrimaha masiiriga ee la rabo in wadankan lagu horumariyo bishaaro inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheena waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Banking app lagu soo kordhiyay adeega cusub adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer adeegan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta International Bank Transfers adeegan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka Kenya adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta Mobile Money Transfers adeegan waxaa kuu sahlaya inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, iTel Money, and Telkom IBAN Information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tagin xarumaha bangiga IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacaga kala duwan Facility Information adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking ku dooro sahlanaan degdegsiimaya ammaano kala soo da Google Play ama App Store-ka ku xirnow IBS